sida ciwaankaba aad ka arkaysaan maanta waxa la isugu yimiday waa masiirka labada beelood labadan beelood waxaa ku dhacday sanadihii u dambeysay in la yiraahdo ma laydin doorayo waxna dooramaysiin dhibaato xoog lahaa ka timid arrintaas arrinta ugu xun ee soomaaliya aan ka dhicin ee nagu dhacda waa lagu dooramaa waxna dooramaysi waa ayaan daru dadka wax nagala dhexeeyaan ee walaalaheena dad wanaagsanaa la dhashay waa xushmaynay hoosaan wax ugu sheegnay koraan wax ugu sheegnay goglo hadda maanta la dhigaayo goglaa ka horreeyey waa kari weyne ceelka salkiisa laysla tegaa maanta walaalaheen waxay riisa ka dhigteen laba qodob qodob waxa waaye waa lixdan jirsanay hadday lixdan jirsadeen mid kalaa dhinacooda yaaloo la lixdan jirsaday hadday ogaa waayaanna waa loo sheegaa qodobka labaad waxa waaye way idin ka badannahay haddii badnaan wax lagu helaayo sagaalka abgaalaa sagaal xildhibaan hesho haddii soomaaliya la tirsana qabaa'ilaadka ugu waaweyn wan haddaanan gelin tuugaan gelaynaa kuwantita iyo kuwalita lagu qaybsa maaye qabiila wax lagu qaybsa qabiilkiina wuxuu leeyahay labadan kursi walaalaheen waxa waaye wax badan aan xishoonay soomaaliya waxa waaye 307 xildhibaan 309 xildhibaan ay leedahay waxaan u sheegaynaa dhammaan inta aan ogeysiiska u diri doonno 307 xildhibaan haddii la doorto labadan haddaan lagu heshiin 4 sano kor aa loo haya waxaan misud u diraynaa dadka ay khusayso oo uu ka mid yahay kusimaha imaamka maxamed yuusuf cali imaan cumar waxaan misud u diraynaa madaxweyne goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe waxaan misud u diraynaa beelaha nala dhashay ee walaalaheen ee mudulood waxaan misid u diraynaa baray maneetirka oo guntiga u xirtay in uu soomaaliya heshiisiin u sameeyo dugu heshiisiin cadaaladna uu sameeyo asagaana ceelka ugu jira misidaan u diraynaa baray maneetirka ugu dambayntii beesha caalamka oo intaasoo dhan kor ka fiirsaysa ayaan misidka ugu dambeeya u diraynaa haddii arrintaaseeto wax laga qaba waayo dhibaatadii ka dhacda intaas oo mas-uuliyiina xilkeeda qaadaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier